what is the reflection of your value-gaaga maxaa waay hore ayaan dhowr jeer uga soo hadalnay value-ga aan ka hadlayna legacy-ga aad rabto aad ka tagta maxay tahay ama xasuusta maxay truly uu ku tahay ama si sax uu ku yahay guusha nolosha maxay ku tahay marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirta inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad message-kan dhamaystirato la share garaysa dadka kale naguna soo biirto si ummadeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وأنا السلام يا ملك السودو كجوكتان ولكن فرحان وايه وحان مان والبوسنين كهذا لنا جوشة أما السكسس كأما جناسك سدو قفكو دقالة من رشة وقسمين لها وحان هراء وجهذا لنا قضبك لدوان أو ما أنت أنك هذا إنه مد أنا آد وتشعلها ومدك أن تشعلان لها إن المرء بكون ولاده ومدك أن تشعلان لها إنه قفكو فهمه sida aan jeclahay inaan anigu u fahmo ama aan isku dayayo inaan adiga ku fahansiiyo waxaan ka soo hadalnay nolosha qofku inuu ku jiro mararka qaarkood qaraarka ama uu xanuun ka marayo mararka qaarkood inuu macaan dhadhamiyo oo uu success waxa la yiraahdo ku jiro ama mararka qaarkood uu ku nool yahay labadaas qayb ka sareyso ah caawinta iyo kaalmeynta ummadda kale iyo inuu ka gudban baahida naftiisa ayadoo oo ay suurtagal tahay saddexdaba inaad meelo kala duwan noloshaada ka marayso waxay dhahaan struggle waxay dhahaan success and waxay dhahaan significance waxaan maanta ka hadlaynaa sidee buu qofku u gaari karaa ama u heli karaa ama u haman karaa gaaritaankaas muhiimada leh noloshiisa ee la yiraahdo significance-ka adigoo ogsoon inaad qayb ka mid ah noloshaada laga yaabo inaad guul ku jirto qaybna aad struggle garanayso sidee buu qofku gaari karaa wuxuu qofku gaari karaa inuu fahansan yahay success ka inuu fahansan yahay in hore uga soo hadalnay oo aan niri muxuu yahay success maxay tahay guul maxaad u taqaanaa haddii aadan guul aysan kuu macnaysnayn ama aadan guul u aqoonin waxa saxa ama guul aad u taqaano waxaad iskuulka ka dhageysatay ama guul aad u taqaano waxa saaxiibada kuu sheegeen waxaa laga yaabaa inaad korto jaranjaro aad u dheer oo marka aad kor tagto aadan ka helin waxaan u soo define garaynay guul qofka inuu garanayo number 1 waxa loo abuuray number 2 inuu dhiso ama uu koriyo ama uu kobciyo ama uu mar walba kaalmeeyo naftiisa in ay ka korto dhibaatooyinka iyo dhibaatada ay marayso number 3 on maanta aan marayna oo ah success-ka qaybta ugu dambaysa ah qofka inuu ku noolaado in uu abuuro ama uu ka tago tallaalo aad iyo aad u waaweyn cilmiye aad iyo aad u fara badan awlaad aad u wanaagsan oo siduu nabi ilaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam noo sheegay and success books-ka and last more than 2 decades aan ku jiray taas waxay ka hadlaan waxaan xasuustaa niman macallimiin ahaa oo habeenkii markuu barafku da'o inta ayaga ilmahoodu jaakada soo qaada dadka banaanka jooga saar I'm talking about dad oo private jets kale I'm talking about dad oo laga yaabo inay leeyihiin ciyaartooyada ama sportska adduunka ugu weyn maxaa kalifaya inay jaakada qaybiyaan waxaa kalifaya aaminsan yihiin that is the significance-ga ama waxa ay rabaan inay geystaan bulshada ama bulshada ay ku caawiyaan ama laga yaabo inay leeyihiin inay dad yow kala kaalmayaan waa wax muhiima oo sida qof kasta uu jecel yahay laga yaabo in adiga jeclaato laakiin waa inaad ogsoon tahay maxay guulu tahay maxay struggle-ka uu kaa caawinayaa ama nolosha challenge-geeda maantase waxaan joognay sideed u reebi kartaa ama uga tegi kartaa raad micno leh oo aan ahayn mid is markaad ka dhaqaaqdo baabaa oo saanka ciidda la yiraahdo ama ciidda bacaadka aadan ku istaagin laakiin sidee dhagax ugu istaagi kartaa ilaahay raalli ka noqday aabaheen nabi ibraahim dhagaxa maaragtay yaala kacbada oo qof walba arki karo sidee sidaas oo kale iskugu dayi kartaa inaad dhagax ku istaagto oo lugtaada laga helo marka aad tagto waxay dhahaan dadka inta ugu badan markay joog sameynayaan lama xasuusto meesha ay mareen laakiin waxaa la xasuustaa kursiga ay fadhiyeen waxaa la xasuustaa maaragtay marba inaan ereygaas isticmaalo laakiin gadaashooda waxa lagu dhaho kursiga ay ku fadhiyeen ee in badan nolosha ay ku fadhiyeen baa la arkaa laakiin lugtooda lama xasuusto meesha ay dhigeen oo micnaheedu ay tahay weligoodii allahooda intay ka baxeen comfort zone-kooda ma aysan gaarin stagekaas haddaba saddexda waxyaalood ee kuu samayn karta inaad heeshaa samayso waa number 1 waa inaad reflect garaysaa
ama aad dib u fiirisaa nolosha maxay muhiim ku tahay. What is the reflection of your value? Value-gaaga maxaa waay? hore ayaan dhowr jeer uga soo hadalnay value-ga aan ka hadlayna legacy-ga aad rabto aad ka tagta maxay tahay ama xasuusta maxay truly uu ku tahay ama si sax uu ku yahay guusha nolosha maxay ku tahay. maxay significance ma ahan success maaha wuu ka sareeyaa laakiin laga rabo qofka muslimka competition-ka nolosha uu ku jiro inuu abuuro inuu isbitaal dhisi karo inuu macad gabdhaha u dhisi karo inuu wax la taaban kara dhisi karo intuu fiil gareyn lahaa inuu $50 ama $100 qof siiyo ama $5 ama $100 inuu qofka dhigi karo where is my value-gayga dheer oo legacy-ga maxaa waaye ma aragtay professional beggars dadka la yiraahdo ama dadka tuugsiga ku caanbaxay ama qofka tuugsadaan ama United Nations ha tuugsadaan ama ha dhahaan markii roob la waayo adduunka iyo caalamka waxaan u sheegaynaa in la ka soo gaaro oo ah wax dadkeena lagu abuuray oo la rabo qofku inuu fahmo. ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil yaa wuxuu ka hadlay nin sako idab badan ama dad badan uga dhigay inay fakhriga ay kaga kaaftoomaan. waxyaabaha marka laga rabo qofka value-giisa inuu ku fiiriyo oo legacy-giisa ku fiiriyo waxa waaye maxaa ooli kara maxaa joogi kara maxaa taagnaan kara maxaa dad wax tari kara markaan adduunkan ka tago. That's what significance is. So inaad saa samaysana waxay ku xiran tahay deep down inaad fiiriso qiimaha noloshaada muxuu yahay reflectgaas inaad fiiriso. Number 2 yeelo yool macno leh. yool macno leh kuma yeelan kartid success. maxaa yeelay success waxaa la yiraahdaa it's all about you. Success is good, it's all about you. It's you. It's I, Martin, me, myself, I. Why? waxa waaye waa goolka aad aniga aan dhaha waay laakiin markaad significance ku fakarayso ama rabto waxtar dheeraad inaad samayso waa others waay. waxay dhahan if you want to go fast haddaad rabto inaad hormarto ood meel fast ku tagto go alone keliya soco laakiin haddaad rabto inaad far tagto ama meel fog wax tagto ama aad wax macno la samayso go with others. dadka kala raac. why? because dadka kala boring ay kaa dhigayaan dulqaadaad u baahan tahay buur baa la korayaa waa inaad waayeelka u dulqaadato waa inaad samir leedahay waa inaad ogsoon tahay inaadan keliga ahayn. That's why success ama guule aysan u baahnayn dad kale you competing. markaan saleski marketka ku jiray waxyaabaha mar walba la dhihi jiray inaanan uqdad isku qaadan. why? because dadka waxaad ku jirtaa inaad wax noqoto number 1. That's why they used to teach us teamwork. laakiin islaamka ama diinta muslimka ah wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu maaragtay karaameeyey ama nabi example noo noqday xataa inuu ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ka horeeyay inaadan uqdad u qaadin. marka muhiimada waxa waaye significance is all about others. significance ma ahan ama guushaas ma ahan mid qusaysa shakhsi ahaantaada waa mid qusaysa waaye muxuu noqonayaa dhaxalkaaga. haddaad rabto inaad dhaxalka tagtana success ma aan su-aal kale ku weydiiyo meeqa qof baan naqaanaa maalinka ay dhintaan oo ilaahay tooda oofsado maalkooda inuu burburo laga yaabo inuu ilmahooda burburiyo meeqaad qof taqaanaa dad badanaad taqaanaa. waxaan la ii sheegay allaha u naxariistay nin dhintay oo hanti lahaa oo dhaxalkiisii uu ka dardaarmay in masaajid loo dhiso oo ilmihiisu ay dhaheen aabbeen hadduu rabo inuu masjid dhiso intuu noolaabu dhisi lahaa dhaqaalahan annagaa iskale. significance is intaan nooshahay inaad fahansan tahay what is the yoolka micnaha leh noloshaada ma inaad 50 shilin dhiibtaa mise waa inaad ka tagtaa wax aad ilaahay u tala saarato in adoo godka jooga ama adoo godka ku jira ama adoo ilaahay agtiisa markaad tagto inay wax ku tarto. and that's the micnaha laga rabo inuu qof kasta fahmo. and remember let me go another way. saad u fahanto waxaa laga rabaa inuu qofku fahansan yahay markuu uu yahay qof maaragtay damiir leh nolosha tartan waaye. ujeedada kalifaysa sidaan haddayd ka soo hadlay in dadku gacmaha horsadaan waa la gaarsiiyey. picture waxaa jira aad arkayso on team ka codsan doona meeshaan lagu boost gareeyo waxaan la kulmay 97 years old women oo dhahaysa 2 maalmood baan waxaan u shaqeeyaa in aan donate gareeyo dhaqaalahayga. waxay dhaqaalaheeda u donate garaynaysaa gabar webi ag joogta ama wiil webi ag jooga masaga abuuran kara wax soo saari kara in uu curyaamo oo uu tuugsi barto iska daa in uu ka taga significance inuu tuugsi barto. muhiimadda marka waxa waaye this is deeper. I am so passionate. waa waxaan aad iyo aad maaragtay jirraacyo ugu jajabayso marka aan waxa aan fahansanahay ama aan rabo inaan kula sheergareeyo aad fahanto. tan ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa
in uu qofku uga faa'iideeyo xirfadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka siiyey significance qofka markuu ku jiro scarcity ma qabo scarcity waxaa la yidhaahdaa cabsida waxaan waa kugu yartahay amay kaa dhamaataa ama lagaa dhameeyaa ama kaabi lagu sameeya waxaad arkaysaa oo nala tusi jiray markaan marketka baran waxaan ka hadlaya company oo $15 billion and $20 billion company waaweyn oo privateska dadka iskale inay weekendiga ama maalmaha qaarkood intay tagaan ay dad fakhriya wax barayaan oo ay barayaan sida business ku shaqeeyo ama ay barayaan macnaheeda waxa waaye qofkaan kuma jirto ama lagula tartamaa ama waxa laga koobi garaya ma ahan macnaheeda waxa waaye energy-gaaga dhiibaysaa aqoontaadi baad bixinaysaa skillskaaga baad bixinaysaa waxaad wax taraysaa oo aad caawinaysaa oo aad ku shubaysaa all these things inay dadka kale wax noqdaan oo ay waxa ay noqdaan ay noolaadaan adiga oo aan noolayn that's why aanu niri uga faa'iidee dadka kale ama uga faa'iidee ummadda xirfadaada iyo caqligaaga iyo aydiyada maran dalas joogi jiray irvan meel yiraahdo almost early 2000kii islaamka dalas jooga oo markaas aan aad u badnayn laakiin meelo kale fog deganaa waxay samayn jireen professionalskooda dhaqaatiirta ah inay dadka masaakiintooda degan masaajidka ballamaha inta ugu sameeyaan oo iimaanku uu kala darka qaato masjidka uu imaado dhakhtarku fariisto description u qoro la donate gareeyo dhaqaalaha uu qofkaas ku gadanayo ama dhakhtarku uu bixiyo qofkii dawo la siiyo macnaheedu waxa waaye ninkan dhakhtarka ee wax bartay wuxuu cilmigiisii iyo caqligiisii u sameynaya inuu saa sameeyo aniga oo dalas joogo saa ka soo shaqeeyay waxaan la shaqeeyay dhakhtar maxamed la yiraahdo access medical center ka shaqeyn jiray macnahayga iyo goolkaygana uu markaas ahaa markaan yaraa success uusan significant ugu jirin macnaheeda ay tahay dhakhtarku inta qof uu arko baan commission ku leeyahay waxaan rabaa dhakhtarku inuu arko 8 qofood asagana wuxuu rabaa inuu arko 3 qofood waayo because muhiimadiisu ma aha meeqaad arki kartaa muhiimadiisu waxaa weeye meeqaad dad caawin kartaa markaas wuxuu dhihi jiray ilaahay khayr hasiiye maxamed maalinka jamcadaha qof ballan ha iga samaynin waxaan rabaa dadka aadka u tabcaanka ah inaan guryahooda kusoo booqdo that is the qofka xirfadiisa dadka uga faa'iideynaya and he made me anoo yar wax aanan weliga iloobaynin oo xasuusa oo uu yiri I hope I said nice ilaahay waxaan ka baryayaa afka inuu khayr badan ka sameeyo wuxuu yiri Soomaaliya markaan ka soo tagay hooyooyinka maanta dawooyinka qaadanaya waxay Soomaaliya ahaayeen dadkii canshuurta bixin jiray si aan aniga medicine u barto halkaas si fiican u dhigayso si aan aniga medicine u barto maanta goolkayga maaha inaan in badan akoon lacag ka sameeyo maanta goolkayga waa inaan dhowr qof arko oo aan dawo ka sameeyo dadka badan oo reer Minneapolisna way garanayaan Dr. Maxamed ilaahay khayr ha siiye that is a kind of the professionalka aan ka hadlayno ama qofku xirfadiisa inuu ummadda uga faa'iideeyo ayadoo la og yahay oo aan la qarin maadaama ay tuugsigu batay inuu qofku fahmo inuu ka faa'iideeyo aan soo gabagabeeyo mararka qaarkood waxyaabaha aan aadka maaragtay dareenkayga ka markaan ka hadlayo waxa laga yaabaa waqtiga inuu ugu dheeraado maanta waxaan ka hadlaynaa sideeduu qofku nolosha muhiimadeeda guusheeda u gaari karaa asagoo ogsoon noloshu inay struggle iyo success iyo ay tahay number 1 waxa waaye inuu qofku reflect gareeyo ama uu qiimeeyo goolkiisa dheer inuu garanayo yoolka uu nolosha ka leeyahay oo ah successku inaysan ahayn adiga iyo inaad dadka uga faa'iideyso xirfadaha ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala adigoo ilaahay ag dhiganaya ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na fahansiiyo adan ni salaam ya allah assalamu alaykum